سبحان الله. waxaa imaaday gabsaar dabada la saarayo gabsaar xaarka lagu dhajinayo halay arka caadi ah haleewo mashquul caadi ah nin rag ah oo xaaskiisa jecel waxa la arki jiray inuu xaaskiisa xafido asturo xaq dhooro nimanka ka ilaashado laakiin nin xaaskiisa dharka ka soo dhigay dhaqan nagu cusub waaye dayax iyo farxiyo waxay wadaan hal nagu mashquulo oo caadi ah arag way arki weysay arag way iga soo hadli weysay iga soo hadal waa ibu mashquul weysay ibu mashquul oo caadi ah waa ilaahayow ceebta astur hadaa maqashid ceeb dhan ma asturno waatan ayada ku hortaa taalo ama ku farax ama kanax. assalaamu calaykum ahlan wa sahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga beela saajino fashiyaal soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay idinkana soo dhawaada fadlan haddaad igu cusub tahay subscribe ka saar gambaleelka furo like share comment ga dhiirigelinta intaba waa xaqiina daawade asxaabta qaaliga ah maxaa cusub daawade waxaad horay u maqashay waxaad horay u aragtay waxa ka daran oo ka fool xun waxaad maanta arki doontid dayax dal nuurshe iyo xaaskiisa farxiyo oo fadeexada adduunka iyo facshirka dhex taagan waxaa la arki jiray nin xaaskiisa asturo xaaskiisa xafido xaaskiisa xaq dhooro xaaskiisa ka ilaaliyo ragga kale ajnabiga ka ah laakiin samankan waxa ku jirnaa saman ninka xaaskiisa inuu dharka ka soo dhigo dhex keeno ragga dhexdooda ragga ka iibiyo yacni taas waxaa la dhihi karaa waa iibi waa gaditaan nin xaaskiisa gadgadayo fadeexada adduunka farxiyo oo dharka soo dhigatay farxiyo oo maxaa la dhahayo hore iyo gadaal inay iska soo weynaysan dhaxdana iska soo dhuujisay waxaa la arki jiray gabsaar garbaha laga tuurto waa arki jirnay gabsaar caadi loo saarto waa arki jirnay gabsaar hal garab la saarto waa arki jirnay laakiin waxaa aragnaa oo nagu cusub gabsaar dabada la saarayo gabsaar xaarka la saarayo xaarkii oo dadka laga iibinayo farxiyo oo gacan ku sameys ah oo bulshada la imaaday nidaam cusub oo facshir ah oo yacni wax damiirka diidaya ah farxiyo waa hooyo Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed waxay leedahay walaal waxay leedahay waalid waxay leedahay ilmo gabadheeda yar hadda soo koraysa maskaxdeeda gabadheeda yar waxay ku tarbiyeynaysaa yacni waa tarbiyada yacni gabadha sidee hooyadeed tahay ama ilmo walbo sida waalidku uu yahay oo asigana ku dhaqmaa maadaama ay habarti dabadi iyo naasihi ragga ajnabiga ka ah ka iibinayso aabahana gacanta uu ka wado uu leeyahay haye xaaskeyga arka yacni dayax dal nuurshe farxiyo ma asiga kaliya qabo mise ragga kale inta la qabo taasaa la yaab leh war farxiyo ilaahay ka baq adduunkan waa ka tagaysaa waxaa joogtid waa maalimo kooban taada iteena waajin qofkii horeynay iyo qofkii dambeynay ilaahay yaa og qof walba maalintiisa maalin looguma daraayo adduunkan karfan cad ka qaadaysa waxa lagu geynaa god 2 mitir ah ilaahayga ka xishoob ilaahayga u noqo niman ajnabi ka ah warnaaga dhexdooda haday yihiin xataa waa iska caadi naagaha u faanaysayo naagaha isteelkan cajiibka oo gacan ku sameyska ah naagaha ugu faanaysa waa isdhihi karnaa laakiin niman dhexdooda ee ula jirtaa waxaas wax laga fiican yahay waaye wax laga qurux badan yahay waa adigoo hooyo ah adigoo ilmo leh oo ilmahaada soo koraya yacni adiga haddaa maanta saan u dhaqmaysid oo inaad dharka soo xiratay oo gabsaarka dabada inaad saartay haddana aad ku dhuujinaysid halay arka caadi ah waaye caadi tan way u bareertay ma ahan yacni wax oo xataa gabsaartiyaa ka qabtay yacni wuu ka dhacay ma la dhahay gabsaarta waa loogu talagalay mataakada gabsaarta tiiska lagu soo xiray maniikinooso waa wax laga xishoodo waa wax dhaqan nagu cusub waay 2023 wuxuuna baday ka weyn xishood waxa la arki jiray nin xaaskiisa ka qarsado ragga kale oo xaaskiisa ilaaliyo oo xaaskiisa asturo xafido laakiin nin labeeka naagtiisa oo ah يا نمانك دحكيناي oo dhahay yani nimanka ma la qabaan dameerka intuu ka aaday dadnimada intuu ka aaday darajada intuu ka aaday diinta intuu ka aaday
wax isweydiin mudan way dad badan dhahay maxaa ugu mashquule maxaa saas u dhahay haleebu mashquule caadi ah ayakaana dhaheen dayax iyo farxiyo waxay dhaheen haleebu mashquulo hal nagu mashquulo in lagu mashquulo in la buunbuuniyo in warkooda la sarifo aad ay u rabaan way jecel yihiin laba maalin haddii hadalkooda la soo qaadeen oo la buunbuuninin oo lagu mashquulin dadka ayaka istusaayo oo fagaaraha imaanayo wax facshir ah oo ilaahay raali ka ahayn ee la imaadaan marka ilaahay xaqa ha tuso hadduu ilaahay xaqa tusi waayana qaatamo xumadana ha ku dhammaystaana wax kale aan dhihi karna ma lahan ilaahay damiirka iyo dadnimada iyo xishoodka ilaahay ha ku soo celiyo dayaxna ilaahay ha ka dhigo nin damiir leh oo xaaskiisa asturo xaaskiisa xafido xaaskiisa ilaaliyo oo guriga ku haayo hadduu banaanka usoo bixinayana asigoo ragga ajnabiga ka ah xaaskiisa ka ilaashanayo inuu la imaado ilaahay ha kaso ilaahay ha ka dhigo ninkaas laanahu nin damiir leh nin iska dhaaf ku qabo ilmo u haysid iska dhaaf nin xiriir la leedahay wuxuu diidaa markuu adiga yani sharaftaada ilaalinayo ina adigoo yani sidoo adigoo nuuc kala ah adigoo dhar kuba dhadhagan wato adigoo niman ajnabi ka ku dhex jiro oo asiga ka duwan yani wuu ku damqana wuu ku maseera wuu ku ilaalina wuxuu ku leeyahay maxaa dhacay maxaa waxaan u sameeyay laakiin nin xaaskiisa dharka inuu ka soo dhigay ya dhab gabsaarta dabada ku xirayire gacantoo ka sii wadaa xoolo la daajinayo kale يا ودتك هرتينا حسبنا الله ونعمة وكيل لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم إلهي وعيبتنا عيبت مسلم أستر إلهي وأدقى وحفظ كرين حفظ كمد ينو منك الدين كألم مدن كرسول مدن مخلي جريه هذا كألم مدن كرسول مدن ضيح يفرحية دخل كودا فعشركة إلهي إنها سوهدي هدو إلهي سوهدي وينه سارها كنا ما يستعانوا خاتمة ذوذا فعشركة يكون جيران يفضيحة يسقجان مضى يدين حمضة يدخن حمضة ضيح يفرحيو marka arka wax laga aamusi kara ma ahan farxiyo dadka u sacabto maayo oo dhahay saana ku qurux badan tahay saana tahay dharka dhigo farxiyo dadkaas qeer mukubu hogaaminooyin qeer mukubu sacbatumooyin qeer iyo wax ilaahay raali ka yahay ma ahan walaalay ilaahayga u noqo is astur dawadan ee meelahan soo furfuurisay meelahan meelna ka soo fuurisay meelna yareysay umada ka qarso ilaahayga ka xisho maalin lagu xisaabinayo la gaara garbaha malaa'ika saaran dayaxna ilaahay xaq ha tuso ilaahay nin damiir loo xaaskiisa asturo ilaahay ha ka dhigo